wiilkii sweden ka imaadanayaa waxaan leedahay intuu kusoo lugooyey hooyada dahabka ah ka soo xaday nairobi ah ugu timid intuu guri kula degay bal siiriya bal ma meersatid iimaanka alle kaa qaadiyey na iimaanka alle kaa qaad oo hoos taalac kaamiri ma meersatid ninka wiilkii sweden ka imaadanayaa haddana bam naanimanka noo bar hota sharaf meel kuma taalo anigana horta gabadha dhali kartidaan ahay waay dhali kartaa ilaa balankii intay dhali kartida hooyadii dhali kartaa ma faantay naagii minnesota caanka ka ah hota sharaf meel kuma taalo anigana horta gabadha dhali kartidaan ahay waay dhali kartaa ilaa balankii intay dhali kartida hooyadii dhali kartaa ma faantay naagii minnesota caanka ka ah oo masiibradeedii siilkeeda shuunkeeda meelaha la wareejinay shashanta lagu gadanay horta aniga ma ihi ma faantay alxamdulillahi rabbil alamin ila hadeerna wax hore leeba keenusaa wax cusub la imow kaste ya taada kale waxaan ku sheegayaa in marka isbuuc ahna sharaf waaye dadkii masaakiinta ku soo jawaabaynin baa ii sheeg afka la gali jirtay balse laakiin aniga aqoon baa igu ka dhiman faant ani walaalneera naada landeerta ana waka lawandeeraysana sama garanin ya waxaan ku sheegaa inaad sharaf ana gaarinin magaste big bar auto kubkaana u jeedid abaayo big bar lagu ma keenin ma faante wuxuu ilaahay keenay waay say masha allah lagu qorqoriyay waji la fay waji scoop boy ani sharaf ilaahay sharaf u dhaliyay koobde magacaaga inaan sheegana marabe dhaq boy minnesota dhanaan ku ah oo waalatay oo waxan ku dhaafraad sax slow waso traglaas ku wasa ya inaad erka ku qaabilin faant inaad erka wuxu baqbaq ku qaabilay ya odiga waayelka kaste marka waxay ahayd hani naciimo chokram hay ku jawaabtay ani adi ahaan la horta ma hadlin lahayn number 1 waligaa inaad kuma jawaabin adiga koor adigana gardara cad ayigu ma tadaas wa kuugu soo jawaabo horta ma maqlaysaa hani leebito inaya ani adiga sawirkeena wakaas meesha saaran kii wax dhali karo labadeena ka muuqataa ani meeshan ku dhashayna waa la ogyahay xilliga mareyka imin waa la ogyahay intaan jirana waa la ogyahay haba kasta oo fuusto gobol ah maya waxa uu egtahay meelaha taayirada lagu gado boombalada lagu hordhajiyo oo erka la geliya uu egtahayno waxaa u maleynaa mid garaashla intuu kugu xanaaqay taayir asoo bamgareynaa intuu kugu xanaaqay uu adiga dabada kaa geliyano naya hani leebito may maqlaysaa labadeena kii habar ah oo daamanka soo dhaceen sawiradeenay ka muuqataano inta lais cadeeyey oo la isbamgareeyey sidii gaarigii bambartu bambar buufin camal eer la isku xiray gabaniya badda xasaasiya maalinda wejeedii haddaa dhegaysan lahayd hani leebito wow iguma soo degdegteenno naag dambe inaana cafinayn snapchatkaygaan ka sheegaanay ilaahow naag isoo maataa aan snapchatkii kadha qowl aan ilaahay ka qaadana daraada caawo shaah qaxwan kuu karsada qaxwo noloshayda saacadda ma soo jeedin adaan qaxwo kuu karsada maya waa ku karbaasha hani leebita waa ku karbaasha waa lagu yaqaanaa maya videoyadaa soo dhiga arag liidama ii malaysaani xeebti liidama ii malaysaani mis waxaa ii malaysay nimanka adoo la tumanaya sariiraha adoo jiifi soo duubaysay not me naya waa igu soo qaldantay surminka qalow okay ee naciimo jokara lida wwxyz hani leebita halow ma lays maqlaa waa isbaranayna ani adigano dadkaa waabsan jirtaa baadda ka qaadi jirtmaanii malaysay okay to be continue wiilkii sweden ka imaadanayaa hani leebita